بسم الله الرحمن الرحيم صوت دماغ معناه waxa weeyaan changement brusque d'état émotionnel waxay ka dhigan tahay isbedbedelka dabeecadda qofka yacni waa qof imikaad arkayso uu kula safaaday haddana uu cadhoonaya ama uu xanaaqaya ama imikaad arkaysa isagoo faraxsan in yar kadib waxaad arkaysa isagoo isbedelo haddana murugoonaya in yar waxaad arkaysa isagoo qoslaya in yar kadib isagoo ooyaya qofka caynkaas wejigiisa iyo dabeecaddiisu sidaas ku bedbedesho waxaa loo yaqaanaa sot dimaag tusaale waxa weeyaan c'est un homme bon sauf qu'il a des sautes dimaag ninkan waa nin fiican waa nin wanaagsan laakiinse isbedbedel dabeecadeed ayuu leeyahay yacni imikadan baad la ciyaaraysay uu kugu xanaaqay imikadan buu kula safaaday uu kugu xanaaqay imikadan buu qoslayay isagoo waxaad arkaysa kalaha qof caynkaasa weeyaan marka uu fiican yahay sida kale laakiin dabeecaddiisa ayaa isbedbedesha ayay ka dhigan tahay kelmadan kale waxa weeyaan moyen de substance macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliyan waxay noqonaysaa wuxuu qofku ku nool yahay ee uu ka shaqaysto iminka qof nolol maalmeedkiisa dhan waxay ku xiran tahay dukaan qof taxi buu ka shaqaystaa wuxuu ku nool yahay waa taxi qof kiruu qaataa waxa la dhahdaa moyen de substance macnaheega tusaale ahaan waxaa nagala leeyahay Pour ces commerçants, sa petite boutique est son unique moyen de subsistance. Ninkan ganacsadahan waxa kaliya uu ku nool yahay waa dukaankiisa. Dukaankiisa ayaa ah waxa kaliya uu ku nool yahay ee uu dakhli ka soo galo waa dukaankiisa weeyaan. Tusaale kale waxaa la leeyahay les procureurs pour finir à demander à Raymond quels étaient ses moyens de subsistance. Il répond qu'il est magasinier. Ninka xaakimka ayaa wuxuu weydiiyay ninka la leeyahay Raymond waxa uu ku nool yahay ee uu ka shaqaysto waa maxay markaasuu ku jawaabay inuu yahay magasiniye nin dukaan dharla ah ka jooga oo meel dhar ka shaqeeya ayuu u sheegay marka moyen de subsistance waa wuxuu qofku ku nool yahay ee uu ka shaqaysto ayaa la dhahdaa kelmadan kale labaad inoogu xigto waxa weeyaan flanc à flanc waxay ka dhigan tahay côte à côte isgarab yaalla isgarab jiifa isgarab yaalla sida baabuurta waa la isgarab dhigaa labada qof ee isqaba way isgarab seexdaan waxa caynkaas isgarab yeelitaanka waxa la dhahdaa côte à côte flanc à flanc tusaale wuxuu yidhi elle s'est allongée côte flanc à flanc avec moi aniga ayay i garab seexatay way i garab seexatay nacam waa gabadh way soo garab seexatay ninkii sida labada qof ee isqababa sariirtooda seexdaan ayay i garab seexatay marka côte à côte flanc à flanc macnaheedu waxa weeyaan côte à côte waxay ka dhigan tahay isgarab yaalla isgarab jiifa kelmadan kale waxa weeyaan voir juste macnaheedu waxa weeyaan voir avec clairvoyance yacni waa waxa uu qofku aaminsan yahay ee uu arkayo in isaga la toosan ee uu arkayo inay dhici karayso weeyaan waa uu aaminsan yahay ama uu qirsan yahay weeyaan tusaale wuxuu yidhi masa oo avv juste mozao ninka la idhaahdo uu isgartay oo uu la helay danvaye inuu i diro inantiisii saafi gabadhiisa yareed oo Zetazin Mareykanka yacni ninka Masao inantiisa Mareykanku u diray wallahi xabadda uu la helay oo uu garto uu ku joogay uu ku saxsanaa yacni wuxuu qofku isagu aaminsan yahay inay sax tahay oo inay dhici karayso uu qirsan yahay weyn Soomaali waxa la dhahdaa la helid garaash waad garatay nacam matalan tusaalaba adoo waddanka iskaga socday saabado eegtay waddankii oo iskaga tagtay waddanada kala tagtay waagii dambe waddanka dagaal waxba ka dhacay aduu waxaa tiri maalintaan waddanka ka tagay wallahi waan isgartay marka waxay noqonaysaa voir juste ayay noqonaysaa matalan saaba samada u eegtay inuu cirda ayuu kala isgaratay waxa soo qaadatay baa dharkaaga dhaxanta iyo roobka iyo dalladaa soo qaadatay waa maxay tv juste waad isgaratay way ka dhigan tahay marka macnaheedu saas bay noqonaysaa kelmadan kale u dambaysa waxa weeyaan prise de bec macnaheedu waxa weeyaan waa dispute waa dagaalka isdirirta dooda ayaa la dhahdaa markay qof dadku isku dhacaan waxaa la dhahdaa prise de bec tusaale wuxuu yidhi on avait de temps en temps des prises de bec marmarkii qaarkood waanu isku dhici jirnay waanu isdiriri jirnay sida dad isqababa ay marmar ay isgali karayaan ama isdiriri karayaan ayaa loo dhahdaa oo kale marka prise de bec waa isdiriris isku dhicid weyn tusaale muxuu yidhi on avait de temps en temps des prises de bec marmarka qaarkood waanu isku dhici jirnay waanu isdiriri jirnay waanu isdagaali jirnay
marmarka qaarkood. Marka prise de bec waa isku dhicista weyn laba qof amba dhowr qof oo mar isdira ama isku hanjaba ayaa la dhahdaa prise de bec.